kulanti waana wanaagsan daawadayaal ilaa hantina meel walba joogtaan waxaan leenahay ku soo dhawaada barnaamijka faaqadaada ciyaaraha barnaamijkeena faaqadaada ciyaaraha ee toddobaadkan waxaanu ku bilaabi doonaa kooxda Arsenal iyo waliba Manchester City kulanka derbiga ay dhaxmari doona maalinta Axadda oo markaasi la saadaalinayo kulanka ayaa inta badan waxa markaasi ka muuqato labada kooxoodba cilado aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin ciyaartoy aad iyo aad muhiim u ah in labada kooxoodba ay dhaawacyo ay kaga seegi doonaan qaarna markaasi la sheegayo ayagoo dhaawac inay dhili doonaan sidii Rodri oo kaleeto. Rodri macalinka Pep Guardiola ee Manchester City ayaa waxa uu sheegay in xaaladiisu aad u xun tahay tan iyo sanadkii hore ilaa haatan waxa markaasi dhaawac ka qaba dhanka iyo jilibka oo markaasi dhaawaciisu noqday mid soo laabta oo aan ka kabsan sida saxda ahayd. Haddaba kulankii ugu dambeeyay Napoli ay la dheelayeen toddobaadkan oo ay UEFA Champions League ay markaasi isla dheelayeen ayaa loo baxshay ciyaaryahankan Rodri dhaawac jilibka dhankiisa ka soo gaaray. dhaawacaasi dartiisa ayaa waxa la sheegayaa inuu soo suuragal u noqon kareynin in ciyaaryahankan uu ciyaaro haddii ay dhacdo inuu ciyaaranaha oo san markaasi suuragal u noqon karin inuu markaasi ciyaarto u dhameysto ama markaasi sidii loo baahnaa ciyaaryahankan uu ciyaari karin oo dagaalami karin qadka dhexe ee Arsenal oo markaasi awoodi karin inuu markaas kala dagaalamo ciyaaryahan Subamendi, Rice ama Mikel Merino. ciyaarta ayaa markaasi waxay u muuqataa mid ay markaasi labada kooxood ay ku hartamayaan sidii ay markaasi guul wax ku ool ay u gaari lahaayeen. Arsenal ayaa saddexdii sano ee u dambeysay ay markaas Manchester City ay ka qaadanaysay afar dhibcood halka Manchester City ay hal mar ay xataa awoodi laadahay inay 3 dhibcood kala soo gooyato kooxda Arsenal Emirates ama Etihad labadaba. Arsenal ayaa saddexdii kulan ama afartii sano ugu dambeysay waxa ay markaasi afar dhibcood ay ka qaadanaysay kulan guulaha iyo kulan barbardhac ay ka qaadanaysay saddexdii xil ciyaareed ee la soo dhaafay kooxda Manchester City. Haddaba Arsenal ayada dhankeeda waxa ka maqnaan doona Bukayo Saka, Martin Odegaard oo uu leeyahay inta badan waa uu dheelayaa ama dheelayo 50-50 oo garabka dhaawac ka hayo. Garabka midig ayaa dhaawac ka soo gaaray ciyaaryahankan labadii kulan ee ugu dambeysayna championka sidoo kale waa uu sheegay labadii kulan ugu Premier League oo ku dhaawacmay oo isla garabkaas ayuu dhaawac kaga noqday. Haddaba sidoo kale waxa la leeyahay waxa ka maqan Ben White, waxa sidoo kale Gabriel Jesus, waxa ka maqan Kai Havertz oo asna jilibka dhaawac kaga maqan waxa kale oo ka sii maqan ciyaartoy aad iyo aad u fara badan oo kooxda Arsenal ay ka dhaawacan yihiin. Haddaba saas ay tahay waxa Bukayo Saka booskiisa buuxinayo ciyaaryahan Madueke oo dhawaan ay Chelsea kala soo saxiixatay kooxda Arsenal oo kulamadii ugu dambeeyay dheelayay oo markaasi laga dareemayo basketballka oo Bukayo Saka in markaasi ay cidla aysan ka hayeen kooxda Arsenal. ciyaaryahankan waxa sidoo kale maanta ay Arsenal u rajaynaynaa ama kooxda Arsenal haddii macalinka uu yahay macallin Arteta mid khibrad leh inuusan dheelsiinin ciyaaryahanka Eze Balka Martinelli inuusan dheelsiin ama garabka Martinelli oo ka dheelo oo garabkaasi uu ku soo bilowdo ciyaaryahan Martinelli Eze number 10 oo dheelsiyo dhaxda u soo celiyo. ciyaartu waxay noqon lahayd ciyaar aad iyo aad xamaasad u leh waxay noqon lahayd ciyaar kooxda Arsenal ay dhaxda si weyn ula qabsata kooxda Manchester City. waxay noqon lahayd ciyaaryahan Eze haddii uu dhaxda ka dheelo in Victor Gyökeres oo gool fara badan oo dhali karayo sababtoo ah ciyaaryahankan waxa uu dheelaa ciyaartoyda ciyaaraha low block ayuu markaasi ka saaraa low block Eze. marka sidoo kale Rodri waxa la leeyahay waa la dheelsiinayaa laakiin waa 50-50 haddii uu dheelan awood mu yeelan karo inuu dhaxda ku dagaalamo waxaana laga yaabaa in la bedelo in la bedelo waa laga yaabaa haddii uu markaasi wax ku soo kordhi waayo dhaxda ciyaaryahanka Rodri. intaana kaga gudubna kooxda Arsenal waxa sidoo kale galabta dufruudiisa saari doona ama isdari doona labada kooxood ee Chelsea iyo waliba kooxda Manchester United. Manchester United heerkay maalmahan ka taagan tahay xaaladeeda wana aragnay markii laga reebo bootada iyo data kooxdaasi taageerayaashooda. kooxda Manchester waa duntay oo saa'id u duntay soomana noqonayso waa kooxan awood lahayn waxtar lahayn waxqabad lahayn aragti lahayn vision lahayn oo macallin kasto u yimaadana ee markaasi ay ka jiifato. kooxda waxay u baahan tahay maamulka iyo tababarahaba in markaasi ay isfahmaan. haddaba ciyaartoyda kooxda ayaa ayaguna yihiin kuwa aan markaasi si wanaagsan u dheelin oo aragtidii ay ka dhimatay oo waxqabadkii ka dhintay dagaalkii ka dhintay macalinka sidoo kale ciyaartoyda u baahan inay dheesho
ma keenayo laba say oo wuxuu dhexda la soo ordaa odayaal duqyaal ah ugaardi iyo wuxuu la soo ordaa iyo Casemiro oo duqyaal ah oo aan dagaalamay karin hadii dhinaca laga marana aan ka soo daba carari karin ciyaartooyda soo marka aad bay u adag tahay ciyaartooyda in ay markaasi dhexda ku dagaalami kara ciyaartooyda aad ku daaya Kobameno Bicho dhakab ku dhaay tan iyo maalintuu yimid ilaa hadeertan waxa laga kari laayahay warniyo Kobameno soo celi waa xataa hadaad falsafada ama tacticada aad ciyaaraysid warniyo xataa noo soo celi ninka la yiraahdo Kobameno keen ku bilow ciyaarta wuxuu taagan yahay falsafadeydana ma bedelayay Kobameno ma ku bilaabayay marka aad bay u adag tahay ciyaartooydii ay macalinkana way isku dhaceen macalinka oo kooxda Chelsea wuxuu leeyahay Maresco ciyaama tababaraha Amron waa tababara aad iyo aad u fiican xishmad aad u weyn baa u haya waa tababaro wanaagsan waxa kubadda kulay waa taqaan ciyaar markii la dheelayo ciyaar maskaxeeda la isla ciyaara marka maanta waxaan maleyn doonaa kulankaas in Chelsea ay awood sareyn doonto Chelsea awood badin doonto ay ku badin doonto 2-1 ciyaarta iga qora Chelsea ayaa badin doonto waxaana ku badin doontaa ciyaartaasi 2-1 waxaan u leeyahay waxay tahay ciyaarta 3 back up-ka oo dheelayo macalinkan Chelsea weerarkeeda ma celi karaan qaabka labada duqyaasha ah dhexda lagu keenay doono ciyaartooyda duqyaasha ah dhexda la keenay doono Ugardi iyo ninka la yiraahdo hadii uu ku soo bilaabo Casemiro baba loo daara xaflin baba la yiraahdo loo daara waana أنا حقيق وصوت أقول لها مركا جلسة أيام بدين تونتا وعلى بدين دونا عيارتوي دا مانشستر يونايتد داودي هدي أت إنه لسه قارتي لا يدماتك برامج كينا توينت عيارها مانتا فضلا هدي أت نوع سبتها هاي فلو نوده سيشر قرية وصحبتها لو ذاك برامجك لايكت iyo commentigana ha ka ilaawin oo fikirkaaga qaybta commentiga noogu reeb like-tana waa ku qasbantahay waxa tahay qofka kaliya asxaabta heesano in like inoo sii saarto like-ta ana ilaawin asxaabteeda qiimaha qaybaha mudan hadii aad hore noola joogtana fadlan sii share gareeyo asxaabtada la wadaag ugu jirta sidoo kale into like-ta iyo commentigana ha ka ilaawin wixii fikirkaaga ahna Manchester iyo Chelsea qofkaas leedahay way badinaysaana inoogu reeb qaybta commentiga waanu muhiim inaad halkaas inoogu reebto fikirkaaga wixii ah taageero u ahaw ama ha taageerin oo sportiga sida ay kula noqoto kaga soo jawaab aad baad mahadsantiin asxaabteeda qiimaha qayax mudan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh wa saaxiibkii baariyo oo idin leh sida iyo nabadgelyo